السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تدقي ماها إيا قدرين تمودانا وميلكاست ودافات دونيديد على دبات كرتشوكتان صبح إيا قرب إيا حابين وقتي كاستا أو أي إدين تهايبة وناكسان سديدة بيشا سقارات لبدا كون إيو أفر إيا لباتنكا كون السودو ودا برامج كاني حقيقوين كدبتاها إيا وليبا وربحنا دي أم أبليدة دي مركزية وغوركسية وليبا حيلي كاستا باه أندو قبرتين waxaan idin wada dagaal qaraar ayaa ka socda labadii beelood ee walaalaha ahaa maal mahamba ku dagaalamay ama dagaalka ama dirirtu ay dhaxmarsay kana soo kala jeeday cadaado iyo caabudwa maydad iyo dhaawac farabadan waliba waxaan lano sheegay lano xaqiijiyay in jab xoogani uu soo gaaray ciidamadii ka soo jeeday magaalada cadaad warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa dhinaca kalena waxa aan idin wadaa argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Soomaaliland ayaa soo bandhigay dhoolatus ay ku sameeyeen isla gudaha magaalada Ceyriin Gaabo taas oo macnaheedu ah annaga ka talina meesha sidii aan rabnana waanu ka yeeli doonaa walibana halka ay ku soo bandhigayeen ama ciidamadu ay gaafureegayeen waa suuqa hoose ee waliba dhinaca soo ka ah waa halkii maalinkii dhawato arrimihii ugu faraha badnaa ee ka dhacay gudaha magaalada Ceyriin Gaabo ka socdeen iyadana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa dhinaca kalena waxa aan idin wadaa kulan xasaasiya oo dhexmaray walibana ku dhexmaray dalka Turkiga gaar ahaan caasimadda Ankara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo taliyihii hore ee hay'adda nisa ee qaranka Fahad Yasiin Haaj Daahir hadaba kulanku muxuu ku saabsanaa sidee ayay wax u jiraan maxaase idinka leedinka qarinaya hadaba intaynaan u gudagelin sidii cadadeen waayay fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe-na soo dhig lana si wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinku kala hore hadii aan la joogtayna wanaag ka maalinaya like to markasta waxaanu ta dhirigelin meel fog iyo asxaab farabadan oo gaarsiinaysa wixii talaayo tusaalana commentiga hoose ayaad nagu soo wadaagi kartaa soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo magaalada Ceyriin Gaabo argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Soomaaliland ayaa ciidamo ku soo daayay gudaha magaalada عيدا مداس او كدigan دولتوس موقال كان اينو ودا داوان موقال كهل كان ادين كان موقدا اما تيكنيكا دا دحمرسا قدها مقالة دا عيرين قابو وا عيدا مدا ملتاريغا ارقحساد ملاشياتكا سوماليلان حتى بولسكي اي كو آميني واين مركاسا ملتاريغي لوغو تلقالي دفاعيه دا ايا بنانا دا ايا ويراركا ayaa magaalada gudihiisa lagu soo daadi meel kasta teknikadaas ayaa marasa waliba halkan ay marayaan waadaanta ama waa suuqa hoose ee ay degaan beelweynta harti waa meeshii maalinkii dhawato mishinada ay ka fulinayeen isla argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Soomaaliland isku soo wada doodo arrintani waxa ay ka dhigan tahay annaga ayaa ergaaba gacanta ku hayna walibana sidi aanu rabno ayaanu ka yeelana runtii muuqaaladan oo kale waxaa lagu tilmaamaa isxiniya taaban macnaha kibir ayaa ka muuqata waa dhoolatus kibir ku jiro ama awoodi ay ku jirto wixii rabno ayaanu sameynanaa fiiriya suuqi hoosaanu marana meel kasta annaga joogna awaamirtayada amaradayada ayaa ka shaqaynaya gudaha magaalada Ceyriin Gaabo ciidamadan kuma eka gudaha magaalada Ceyriin Gaabo walibana banaanadeedana way joogaan oo ciidamo ayay dhigeen sidii aan horeyba idinku sheegay wali waxaa socda dagaalkii maalmahanba dhexmarayay labada beelood ee walaalaha ah kana soo kala jeeday caabud waaq iyo cadaado marka kowaad muuqaalkan aynu wada daawano gudi waxa socda dagaalkii ama dirirtii u dhaxaysay labada beelood laakiin se nasiib xumo Soomaali Maxamed iyada ayaa gacanteeda isku kala yareynaysa iyaga ayaa gacantooda isku dhameynaya intaan u iman cadaw kale aan dibadda uga iman
iyaga ayaa birta iska aslaya oo gacantooda isku dhamaynaya. Waa maalinkii 7-aad miyaa oo dagaalkani socdo. Aroortii buu bilaabanayaa maqribka ama marka ay dhacdo qoraxda ayuu istaagayaa. Maydad iyo dhaawac waa la kala guranayaa. Isla birri ayuu haddana bilaabanayaa. Lagama fakarayo war dadkan aynu aasanno maalin walba maxay ku dhinteen? War dadkan dhaawaca ah, war kuwan lixaadka beelay maxay ku beeleen? Isku soo wada duuduub waxaa nala xaqiijiyey in ciidamadii ama maleeshiyaadkii ka soo duulay magaalada Cadaado uu jab xooggani uu soo gaaray. Dagaalka ilaa iyo hadda wuu socdaa, ma jirto cid isu xilqaantay oo doonaysa inay kala dhex gasho ama ay kala qaboojiso dagaalkaas. Walaa dowladda federaalka Soomaaliya uma ay soo dirin ciidamo, uma ay soo dirin wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin si looga baaqsado in wiil Soomaaliyeed oo dambe uu halkaas ku sii dhinto. Ma aha markii koowaad ee 2 beelood la heshiisiiyo, kow ma aha, 2 ma aha, oo 3 ma aha, xataa 10 ma aha. Mar walba oo la heshiisiiyo, haddana dhowr wii kadib shaydaan ayaa wax u sawira, u qurxiya, horeb iskala boodaan. Isku soo wada duuduub, weli xaaladdu halkii u xumeed ayay marasaa. 2 dhinacba waxaa jira hub urursi iyo weliba gurmadyo soo kala gaadhaya. Gurmadyadan soo kala gaadhaya uma soo kala gaadhayaan inay kala qaboojiyaan dagaalka, ee waxay u soo gaadhayaan weliba u soo degdegayaan inay kala raacaan si maydka iyo dhaawacu ay u sii bataan. Laakiinse nasriga Ilaahay ama raxmadda Ilaahay marnaba ka quusan meeno. Laa taqnaduu min raxmatillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu kala qaboojiyo beerkoodana uu alle burcad isu mariyo. Haddaynu ka gudubno haddaba aynu u soo laabanno, kulan qarsoodiya ayaa ka dhacay dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Ankara. Kulankaas oo dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Fahd Yaasiin Xaaji Daahir. Kulan ka dhacay Ankara oo u dhexeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wakiil ka ah xisbiga Himil Qaran iyo la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahd Yaasiin ayaa ku dhammaaday isfahan waa iyo kulan labaad oo lagu ballamay in bisha Oktoobar ee soo socota la qabto. Sababta kulankan la isugu fahmi waayey ayaa waxay tahay in Shariifku uu ku gacansaydhan dalab uga yimaaday dhanka Fahd Yaasiin. Fahd Yaasiin ayaa sheegay inuusan hadda ballanqaadi karin inuu xisbiga Himil Qaran ku soo biiro, isla markaana wadatashi uu weli ku jiro. Fahd ayaa sidoo kale codsaday in xisbiga Himil Qaran laga saaro ama laga ceyriyo xildhibaan hore gudoomiyaha xisbiga Saleebaan Xuubsireed iyo weliba Cabdirisaaq Shoole oo 2022-kii ahaa madaxa ololaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa sheegay inuusan xisbigiisa ka saari karin xubnahaas, balse uu diyaar u yahay inay jagooyin laga siiyo xisbiga cid kasta oo cusub ama kusoo biirasa. Runtii waa kulan qarsoodiya oo ka dhacay Ankara, waa dalka Turkiga. Waxa uuna dhexmaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahd Yaasiin Xaaji Daahir. Dhowaan waxaynu ogeyn ama aynu ka warhaynay in Fahd Yaasiin uu ka baxay xisbiga Nabad iyo Nolol, laakiinse ilaa iyo hadda lama xaqiijin, lamana hubo halka uu doonayo in uu ku biiro oo weliba uu ka mid noqdo. Shariif Sheekh Axmed ayaa u arkay inay chance ay tahay inuu laacibka weyn uu ka faa'iidaysto, welibana uu kooxdiisa ku soo daro. Laakiinse nasiib xumo, Fahd ayaa ka cudurdaartay una sheegay inuusan waqti xaadirkan diyaar u ahayn inuu ku biiro xisbiga Himil Qaran. La tashiyo ayaan dib ugu laabanayaa buu yiri saaxiibaday, wixii jawaabana dib ayaan kaaga soo sheegi doonaa. Haddaan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhehlan si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.